وعنا ونكسن إذا هان تيم باي خيارته هو ذا نقل حريد راي ومرك لي برنامج كني فاقدا دوراركا قد بدأت كم غني دونتان وحا كم إذا دولد إيتوبيا يا عيدا ما دي قد ترادة بنا مرك لدى بولايسا يضا هوب علس دولد إيتوبيا يسو يبستي ديارة ده جوي غو سكو سعودا يا سوين لغا دريم يا قبل كا تكراي دلال كيرتري إيتوبيا يا مرك لسوين اسكو قد القاضي dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ku soo qulqulayaan dadkii ugu tirada badnaa ee ka kala imanaya qoomiyadaha dalka Itoobiya iyadoo shirka qoomiyadaha ee dalka Itoobiya uu ka furmi doono magaalada Jigjiga hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa jidadka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida si weyn loogu diyaariyay iyagoo ka hortagaya xogaga argagixisada ee ka dhaca xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago dalka Soomaaliya qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gobolka Sanaaga dagaal culus ayaa ka soconaya iyadoo xogaga SSC ay deegaanka balaaran dhulkaas ka qabsadeen deegaanka Boorley ayaa dagaalka xoogiisa ayuu ka soconaya taliyaha guud ee militaryga Somaliland ayaa gaaray qoraalkooda isagoo halkaas ka bilaabay dharaaqyo ciidan oo lagu dhiirigelinayo militaryga Somaliland oo dhawaan bilaabi doona hawlgallo xoogan oo ka dhana xogaga SSC sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa baarlamaanku ay wacad ku mareen inay si weyn ula xisaabtami doonaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa barnaamijka waxa ay gala qayb galaya saaxiibka Gooni Gooni oo soo dhawow sida aan wada ogsoonahay ee dagaalada ka soconaya gobolka Sool ama Soomaaliland iyo SSC u dhaxaya marba marka ka dambeysa deegaanka Horla ayay ka qarxayaan deegaanka Boorley ama gudaha gobolka Sanaag waxa ka soconaya dagaal xareen dagaaladaasi yey u dhaxayaan yaa dagaalkani qaaday xagee wax maraya soo dhawban een waa maasanta ninka lagu magacaabo shida een maalmo ka hor mees waxa ka dhacay dagaal kooban waati ninka lagu dilay ee ganacsada ahaa ee SSC qaatuma ka soo jeeday ee nimankan beesha habar jacal ku dileen kidib waati SSC qaatuma mees ay tagtay een dadna ay markaas ku dishay magaaladana ay gubtay marka magaalada qayb ay ka gubeen wayna ka soo baxeen maalintii maanta ay dib ugu laabteen waxaana warar ku sheegeen magaalada intii ka soo hartay inay gubeen dagaal kooban halkaas uu ka dhacay oo muddo saacad ah socday kidibna laga adkaaday ciidamadii beesha habar jacal halkaas ku sugnaa iyo dadkii deegaanka SSC qaatuma inay toos ula wareegeen deegaanka la yiraahdo Boorley marka halkaas dagaalka ka dhacay waliba taagan yahay oo beesha hawr jacal dib ay isku soo aawashay dagaal rogol celis ayaan ku soo qaaday een haddana mar labaad ayay markaas sheegeen SSC qaatuma inay jabiyeen xaaladu marka waliba way taagan tahay dagaal ayaa aad u qarara meesha iyo kacsanaan iyo xisad iyo waxa jirto qeyladhaan halkaas ka soo yeerayso gobolka Sanaag gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Boorley waxaana dhici karta cada walba inuu dagaalku ugu weyn halkaas uu ka dhaco een dagaalkuna uu isfidinayaa oo hadda warku xishagayaan dhankan iyo meelo kale inuu qorlugud iyo magaagle in ciidamo la soo dhoobay oo xaalad mar ka dambe iska sii dareyso dagaalka ugu weynaan inuu manuux tahay iyo rag kale ay soo wadaan ay la sheegayaan goolow ma la dhigi karaa xoogagan SSC een gabi ahaanba way ka itaal rooradeen een ciidamada maamulka Soomaaliland ama ciidamada abaabulan ee qabiileedka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalku ka socdo sidoo kale ciidamada habar jecel iyo SSC ayaa wayd ugu dambeysay dagaalamaya military Soomaaliland xagee ka baxay een horta waa sax maalmihii la soo dhaafay waxa dagaalamaya ee habar jacalo iyo beesha dhulbaante taasoo dagaal qabiile ah oo ka socday ee deegaanadan ee Buqdhareen iyo Qorlugud ilaa Meegaagle ilaa Yeeyle ilaa Boorley meesha la yiraahdo dagaalada dhulkaas oo dhan oo ka socday laakiin hadda waxa bedelay ee ciidamada Soomaaliland ay si toos ah dagaalka u galay jiidaha hore dagaalkana ayaga lagu sii guraya marka dagaalku isbeddel ayuu keeni karaa een ragga ugu badnaa iyo isragashu ugu badnaa ayaa halkaas gaaray ee nooxtan ayaa ka mid ah oo shalay iyo maanta iyo durad saddex bir ku meereysanayo jiidaha hore dagaalka gaar ahaan saaka wuxuu tagay meesha la yiraahdo Meegaagle iyo Qorlugud ayuu tagay ciidamada ugu faraha badnaa ayuu halkaas geeyay marka waxaa dareemi kartaa in dagaalku beesha hawr jacal kaliya aysan ahayn hadda ciidamada Soomaaliland si toos ah dagaalka u galeen guumeys dhanaaqa ciidana ka jiro aad u fara badan oo ciidamada SSC qaatuma halkaas ciidamay geeyeen kuwa kale ee Soomaaliland ayaguna waxay kasoo dhaqaaqeen og een magaalada og waxa waa laga qaxay oo xaaladu way adag tahay dagaal inuu soo socda la sheegayaa Muuse Biixi jidaha hore dagaalku soo wajahayay isbeddel weyn ayaa soo socdo dagaalkuna intan wuu ka sii dari karaa welina wuu socdaa meelo kalena waxa way ciidama la geeyo xaaladu way kacsan tahay sida Qorlugud iyo Meegaagle oo nuuxtaan hadda ay maanta uu ku sugan yahay ilaa caawa nuuxtaani waxaad moodaa hadda inuu furunta si weyn ugu soo biiray ciidamadana dhiirigelin aada u ballaaran ayuu siinayaa waa kii dhowaan yimid deegaanna ku hareeraysan Buqdhareen deegaankii maalmihii hore dagaalada culus ka dhaceen ama dhulkii ay SSC qabsatay haddana waa ka Qorlugud hawlgallada ka wada ciidamadan hadda SSC iyo kuwa Soomaaliland ama qaybtan taliyahan guud ee military Soomaaliland uu ku sugan yahay dhulka ay ku sugan yihiin dhul intee leeg baa u dhexeeya mise waa
ودول أن دجال كسامين سنوات وقولون وين؟ كلام مفقود بارتا عيد ماذا إس سي يكون بيشن إيران برجع له أما عيد ماذا سومالن ما بكلام مفقود واحد دور كيلومتر كير أي سكوجران بكت دجان هذا دجان إن أفك أسكو هاي أسكو مقدان لب كيلومتر شن كيلومتر أفر كيلومتر أي سكوجران مركا كلام مفقود بارتا دسيا قانا سكو دجانا طول طول يدلل أي سكو يقانا أو حافظ حافظ سكو يقانا مركا بارتا كلام هذا بقول قصلي دجان جري دسيا قانا قرابة أهل سكو أصلي صاحبة هذا نهاد المركز علاج يكل جيسي وقاب قبيل إيقاب بحال هذا سكالبا إسكود قاله نيك أستجع بغرب رمضان حلو حجري إس قاتمه وسومالن وحقاتمه اللي رادن مجرن إنه عندد المركز كوز جرو دول بانتو دن وحكم ديهن سومالن دجان ديد مركو حدريم كرتا إن سومال هذا إسكور على الدجال بيش هالج على الدجال إسكو بيستي دجال دن ويب بلاودن إن حاله دن ويكسي ترسا مربو مركز دن بيسو وسيو إن نسا مدام عيد ما قفرها بنا سومالن جيسي هذا اللي يسد حكون أفر كونوا عيدنا أي ساعة على صوص dun jidaha hor dagaalka waxaan la yaabaa dagaalka sida intaana dagaalku bilaaban oo si weynan musabbiixin soo gaaro in qodobada yar oo kooban hal saac soconayso in uu jeedisaga sarkashi u sareeyso in maxalli ah ciidamada Soomaaliland sida nuuxtaani Cabdidheere Mahad Cabaashe ee ninka lagu macaabo ee Baashe Farax iyo sarkashi kale ee markaas militaryga ee ku sugan jidaha hor ee dagaalka ee gooni dadba waxay leeyihiin xogaga SSC deegaan ayna ka dagaalami karin ay ku seefidayaan oo Soomaaliland haday هذا الدجال غلفه هذا بلار سوق هذا ما دام أي ديار جرو هذا بلارن وده إزسي الدجال هو كبهي ورلكي أي حد ك أما يحرن الحيان أما قابيه يريدي يرى أي هذا الدجال خلقو سوق هذا أي سومالن كل جميل يريدي ويكبهينه وده هالجلان مرك الدجال هو ده هالكاس فوق بصدق سومالن وحوسه لأن يسأل له هي إن هالمرك كاره سوق قصته أردت أسمع حد كله SSC qaatoo meel ka soo baxday oo ka soo faaray jismo jiraan SSC deegaanada ku sugnay inay ka sii durugto oo gudaha Soomaaliland ay gasho mugi kama soo bixin ulkeedii kuma laaban SSC control ka hada in meesha ee gudaha halkaas la leeyahay ku fashil mayanba oo dul ayna ku dagaalamay kelin bay galeen Soomaaliland inay galaan ayaa qalad ma leeyahay ha taasi waa dhex taasa waxa la leeyahay jab ayagu u keenin doonto sababta dadka haday ku dagaalamaan hadhu ciidamadu way kala baahayaan furmihi difaac laga difaaci lahaa dhulkan SSC iyo laascaanood laga difaaci lahaana hadhu ciidamada Soomaaliland si fudud bay gudaha ugu soo gali karaan waxay ku aan ducnaa is qaatoba in meeshii anagu gumees joogno nagu soo weerar la waa inaan fogeyno 10 km dhanka oog aan aadna si difaaci dagaalka halkaas ugu sii fogaado gudaha Soomaaliland dagaalku uga dhex bilaawdo intii uu ka bilaawalay SSC gudaha ama xuduudkeeda waxaan u baahanahay dagaalka meel 10 km gudaha Soomaaliland ah inuu ka bilaawdo hadii la soo riixana waqtiga markaas isbeddel oo keen karo xaaladu ay markaas aan SSC qaatoba u wanaagsan tahay inay gudaha Soomaaliland ka dagaalamaan halkii SSC gudaha laga dagaalamayo marka ayaguna saas ay ku fikirayaan waa qorshe kale strategic kale ay ciyaarayaan SSC qaatoba marka hadii ay karto ninka lagu magacaabo in dagaalku uu weynaado in kontrolada hadda ciidamada lagu sii guray waa arkayney in garaadada SSC qaatoba in aqalka magaalada Laascaanood ayaa hadlay wuxuuna sheegay in SSC iyo dhulbahanta iyo maxalli raada iyo Laascaanoodba inaysan ahayn wax sahlan ugu soo orodna aysan ahayn Soomaaliland ay isku soo dedegi karin saacadaha soo socdaana dagaalku sii weynaan kara in kala dhawshido meel gooni waan wada joognaa wixii meesha ka soo yara ee reer Soomaaliland iyo reer SSC way u jeedaan ee duulanka aad ku ballaaran ee soconaya laakiin anagu waxaan leenahay markasta umada Ilaahay kala qaboojiyo xaqna Ilaahay faansiyo dhanka ay waxaan raadinaa koonfurta Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ee wasiir fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha ee dawladda federaalka Soomaaliya waxa uu yeeray baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa u yeeray fiqi maxaa loogu yeeray isla xisaabtan guud oo baarlamaanka isoo jeediyay majlis oo madaxi ugu sareeyay ee wasiirka Xamse Awey ilaan xisaabtan ku kor bu kasoo bilowday wasiir kaliye ama waxa uu gaara waa run horta in kor uu kasoo bilowday laakiin hadda waxaa jiro dhibaatooyin fara badan oo maxalli ah dhanka in wabiyada fatahay roobabka daadadka dhibaatooyinka jirto aad ku weyn ee su'aalad rabaa in laga weydiiyo ninkan lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha howlaha soo dhana la rabaa in baarlamaanka la xisaabtamaan أن قالها الدولة بجت كأو تلقى شيء ويحي أكو بحنا سي ويحي كرجال اللي جيجي استي أي سؤال اللي سكروا اللي سكوا يدي بس الحساب تقول ده حكومة ده نوجرة حمسة بروك ما قيها مقالة من قشوة كسوة ويحي كسوة يعني كسماية لكن ده هذا واحد الله صعد الله يري ووزير كارمها جودة أرمها فت هذا يو المحل اللي دبالها النينو أي الرواية اللي جورا يستمر كتاس أي كيني سو إن لو يرو برلمان فدرك سومالينا سبتا سايكو سلينيا أدي هذا يوم ما تصدق جورو بنكا يو حمل حنا ذلك إثيوبيا dowladda federaalka Itoobiya ayaa daabulaysa ciidamo aad u tiro badan oo ciidanka lugta ciidanka taangiyada ciidamada diyaaradaha ayadoo halka ay gobolka Tigray ay si weyn ugu jahaysteen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya Itoobiya ayaa doonaysa inay duulaan aad u ballaaran oo ciriga dhul ah ay ku ekeyso dalka tirada yar ee xuduudka la ah dalka Itoobiya waa ciidanka dalka Eritrea oo ku sugan gudaha gobolka Tigray
ملتريا يتوبيا يا وعد كمري إن الدوان قاضيا ويرر أين إلتريا مهدين دون وقبي أهامبا لغوق أبسانا يو إلتريا أيضا دولد يتوبيا أي دوان قبي أهامبا ماشا كسارتي أقوانسيقا دالك إلتريا يينا إلتريا قبي أهامبا أي كقضى دالكاس يتوبيا أيضا رزيلو زراحة يتوبيا وشيغي دكالها كويا لدالك إلتريا إنا مستقبل كيتوبيا مردم بد أي ديبولو ميدوبي دونان دولد يسونو أي ديارس وأيدي ودن بيجيو حل أركي يعني إذا ماذا دالك يتوبيا أو هب آت أترى بدن كالسو دقا يمقالا دا دي السببا أما لغاكينا يدنكا دلالك روشكا يجايرها أيضو إتوبيا أي ديارسي دقال آن لما هدين دون أما دقال آن لنقران إن ماشو وكوبيا شوان دون يمددا غوصو عن دونو حاس يشير زلو زرح إتوبيا أي دياري دقال كان انتو دوني بحاقا تي إنا لغا ممارمان تاي إنا إذا ماذا إتوبيا أي بدا عس قاران أما إتوبيا أي بد يالاتو أيضو إرتريانا سلاسو كلا أي ديار قرو آت وبالاران أي كوادو حدودك أي لو داكتو دلك إتوبيا magalada jigjiga ee caasimadda dowladanka Soomaalida ayaa marti gelinaysa dadkii abid ugu tirada badnaa oo ka kala imanaya dalweynaha Itoobiya dadkan ayaa ka qayb galaya xuska hidaar ama xuska qoomiyadaha ee dalka Itoobiya oo magalada jigjiga ay markii labaad marti gelinaysa shacabka dowladanka Soomaalida ayaa wajahaya cagajuglaynta iyo maarta hawlgalada ay ciidamadu sameynayaan ee gabi ahaanba lagu soo daabulay halkaas فدرال بوليسكا ليو بوليسكا ارباب باتناغا مليشياتكا يا قودة هامبا جيدتكا واوين الدولو ديغانكا سوماليدا بارتانا آد وبلارا كوادا ايادو سيدوكا فدرالكو ايهالكا سيدعكا جيسانيان تسانيو كولانتي دمبير سيدايا نبات قليو